KNN. warwaadigan kashkashlayne kelmaddaad marti raahdo mid kaabir ahayd kulna aan oranayni ma kaftankii kala maane kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahay ugu kabiix aga eega maanaga isku maana maxaad kayga ku diidi noo dadkan la isku kabaayay midba koonaha jooga adeer isku keenay korodaanan kolkooda hooy kurbadii ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameera kaxayn haddu kaagu shariye ma kayga niqtala dadku waa kala maan kulmiyana midaysay mahatiriya my erti midimiday say mahino si aad u hesho xubinta kala maan ee ka baxda maalin kasta radio kulmiye fadlan subscribe sar channel kan kanin waxaan idiri hogga sare ku daganteen daraatana ku siranteen maanta inaad ka durugtaan ma dareemi weyde hadba nabin idiin ligan naabkiinu soo dumay inaad dalag tirahdaan mutabaacadda ilaah marar ruux danaysay inaad dambe ordaysaan miyaydna ka daaleyn warheeli muddo badan baan loo sanaynay aan ku darsada ee waxaan oran lahaa soomaalay dubaaq iyo caqliga ee ban ugu daabay dabka wuxuu ka qaataa qalbiga lagana daaraayo haddii uusan doorsan ku dhicin maba dambaawneene subax daayn dagaal uma galeen dooniska biseede dawla iska maro muu noqdeen dagaalka keena gabalkan geele ha safati lankilan gobiyo haya gobay kun ka sawna walaalki haysu walka bedel gabay maxaad ka taqaan ragani murti la yaqaanay ku hadleel ay hor badan geela saraacdeen miya war waxa la yiri qofkan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya dambi duul kala geystaa dusha looga rara misna loo daldala war xaaladda galmudug waa soo dhamaartaa mar dhawna madaxweyne cusub ayay la rataay ee isdiji warnimo waxa la yiri mas'uul lagu dhoobay canaab dhumuc weyn la dadkana u dhaxeeya inuu dhannu eexdo amuusa dhammaan ba dhaqaalihi yaalay ka buuxsado dhiilo kollay dhaqankeennu sidaa dhigi mayna cidma laga dheegtay yaa ogee askari dhulka hooyo dhurwaayada boobe ka dhowr lagu waanshay dhufaysna la joojiyey inuu dhadhan raaco midkii wuxuu dhiibo dhaqso uga wareego kollay dhaqankeennu sidaa dhigi mayna cidma laga dheeg war may leeray dhuuri dhulkii roogdo dhogortiis leeta askariga hooba dhufayska la ka hilmaamay inuu dhabigeedaas ka maarmay ka dhoore warnimada waa yaraysanina aadan isaa gabagiisa waa dhaalay war maanta gobiga 4.5 maa lagu qaybinay war godkaaga biyo kugu galay weligay gobay ma maqale mas'uulka abwaan carays sheegayey iyo rida isnuugta isu macalina war abwaan ma taqaantaan wax isku nahnay warnimaya waxaa hore loo yiri arrigoo barwaaqa cuudkiina uu dhalay oon caruurta oydaana aana looga soo helin bal cibaarada sheeg hore loo yiri yaa furi kara xujadaas war ayeye ka raali ahaada cayuus ayay cunaysa haddii aad gabaygeeda ka fahmi weyseene war ayeye maysin artay hilli irka hadayay hoolaan aana la ku waayi sheega wasin arti ana may baa maleeyay mas'uulkii hadii la sheegay inuu erin jeenuugi anigu soomaalida la yaabay xilliga barwaaqada ilaahay roobka siiyo webigii baa nagu fataay roobka baa agu oo karno male ayay ku cabaadaan xilliga jiidaalkana abaaraana haysa biyalaana dhacday wax la cabaa male yiraahdaan marka meel u roon laba yaqaano dadkaas lagu sheegaysa way ayaga dhalin war waa la yaqaan sida u roon hadday fahmaan biyaha inay weelaystaan waqtiga ay ka cabanayaana ka dhiman warnimiyow lankun waalanya biyo weel qaada waa haysana una war xuseen cabdi xalana wasiirkii hore maaliyadda walaaca cusub oo soo sameeyey wargabi cusub oo soo sameeyey wuxuuna yiri madaxweyne maankiisu hago waa horu haraye in quwadana haysto jiraan loo habrado maanta ma halmaansan tahay waaqaca caawa ka hor yaalla wadaawana gabaykaas eedaan fahmi fogadhimidii lankii fafaaliyow fogigii loola fafaanjay gabay leere warorta xuseen gabagiisa wuxuu ka bilaabay madaxweyne maankiisu hago madaxweynenimaduna mar haddaysan maamuus lahayn wax macnaa ma leh waxaan maqlo aad uga carooday madaxweynihii hore cali maadi maxamed inuu waddada mari waayo ciidan ka celiyeen madaxweyne fahad yaasin aan weerdho ee leeray maya kala wareegaa la yiri war adinka laftiinu kala wareegay warka naga dhagaysta kadibna in madaxweyne farmaajo u yeeray madaxweyne cali maadi oo la kulmay kadibna uu ku maslaxeeyey ay dhikaara lagu siinayaa mudane madaxweyne hadda kadib wadda lagaa celimaayo cali maadina ka araad magaalada muqdisho ku maraysa ay cuntami weyso uu ka carooday war madaxweynaga inoo reedyay gurburoog waddanka qabsatii maog ma aha war arrinkaana ma cusba hadda koorba madaxweyne cabdiqaasim salaad xasan ayaa gurigiisa inta ciidan loo diray ayay soo baareen kadibna madaxweynihi xilligaas cabdullaahi yuusuf ayaa cabdiqaasim la hadlay wuxuu yidhi haddii madaxweynihii hore la xurmeyn waayo midka dambena xurmo ku joogi maayo war war ma haysiine madaxda hadda joogto warkaas ma
قران ايه لكارك مهمة ورهاد كور مركي مدحويني محان شياد بردالك افكنبي وكو خبصوي مدحويني كوري على العدة وصاحري مركة ما يدا نبلة ولي يدا مدحويني مدحويني كوري وقل دمجري ورنما يوحان دلايا سومالاي درات يهد بالدعوضات هاي هردي عالدمير لذين امدو باق فيه عن مدر دير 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 هل كان دات سنة كما اندهنين غف البو دمير كاغ فرو ديرا درقادو كلا دورو ددوين kala dooro nabada ahirtiyo dirirta joogtooda yiri war ma haysiin aad sawo waxa lagu qabtay shir wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo dawladda u dhaxeeyay waxaana looga hadlay barnaamijkii deen cafinta laakiin sawo waxa la yaab lahayd wasiirka maaliyadda Jubaland Cabdirashid Jire qalinle inuu ka qayb galay waftigiisa warkii Ismaayil waa tii hawada iyo dhulka iyo xilka iyo badal laga xiray xaq uu maray war wasiirka ay dhakaare ku gudbay war wal mooshidina magafi meel kasti rooga dadku walshal hawilo warbeenta naga daaya Cabdirashidana wasiirka amniga Jubaland uu xiran yahay warbeenta naga daa Cabdirashid Jire qalin lama xire shirka wasiirada maaliyadda soo socdaana Kismaayo baa lagu qabanayaa baa leeyay reed ay madwiini ka ah baan loo hadii Kismaayo lagu shiraayo hawada ma loo furaaya wasiirka wasiirada maaliyadda sheegaysiin siyaasiyad waa ka qayb galay wasiirka maaliyadda Galmudug oo maxaa faa wali madaxweynaha war meesha shirka maalgashiga uu ka furmay waa Puntland waxaana shirka furay madaxweynaha Dani wuxuu leeyahay cid ka soo hantaysata Puntland waa maalgashan karta booy Puntland ah hormart war ma haysiin wari Xuseen Cabdulla wuxuu waayay Axmed Madobe si uu u wareysto markaas wuxuu yiri madana i waran wuxuu uga jawaabay madaxweynaha warkaaga ka bilaabo taleefankiina uu ku damiyay kadib wuxuu waayay Cabdirashid Xidig wuxuu yiri xilliban soo dhawow aan ka wareysan xaaladaha Jubaland wuxuu yiri war ma haysiide madaxweynaha Jubaland baa markii hore soo gaaw uu ku damiyay kadib wuxuu waayay Seelar wuxuu yiri siyaasiyiinta baad ka mid tahay bal xaaladaha Jubaland ka waran isagayna wuxuu yiri siyaasi waa laga tagay madaxweynaha baan ahay ee iga raali ahaa uu ku damiyay warnimay uma maqlaysan horta Soomaalida madaxweynayaasha waa bateene qof walba wuxuu rabaa madaxweyne u ah hadaba madaxweynahaygan laba ka tuuraya iga dhageysta madaxweyne qaadow aad baan ku qadariyay qaniyada markan kula helaan qoondan jabiya warkaba uu saas ma hanan dhageyso naag waliba ninka ay rabtay nacam tiraahdaa midka ay nacdana jeerba waa nacladaysa warbajaan saatuur maal u dhaabwaan war dhacdad dhacday rabtay ka dhacday idiin sheegay dhageysta ciidamadii baladu waa inay odayaasha hortaagnaayeen taliyihii saaka ayuu ka haystay wuxuu na yiri odaygii hor isaaga daraadaha garbaha ii saar waa inuu uga dajiyaa markii hore haddii kale asagaan go'a iyo koofida ka dajinaya ayaa imaamadaba war taliyaha markuu ciidanka u qudbeenaa wuxuu yiri haddaad qaran tihiin dawladdu ku dawa feela haddaad qabiil tihiin hadda kala dareere oo odayaashi afkoodo qallalan ma laga tagay odayaal korti boo inoo yoon dhalneen taliifadaayeen koofiye saliid badle gaada war odayaashu xildhibaanada soo xur jireen goormay ciidanka u gudbeen war heleen dhawaad waxaa isgalay wasiir doob yara iyo ugaas xasan war tuur yar maalin dhawayti oroos u bal lahayd ee doob nagadi hatana war heel dhawaadigii soo doob ahaa anuu naaguma dhisin warkayga naga dhageysaniyo doob yara wuxuu yiri ugaasku hadduu san raali gelin ka bixinin warkii uu sheegay ugaasnimo ma aqoonsan in aan ka xayuubinayo dagaal oogan u bedeli doona xilkiisa lama maroodi meeshay ku dagaalanto hooska ku dhamaade ma laga joogo war maanta dardaaran badan aad duqdu ma dhimanaysaa war dhimayo waxaan maqlay xildhibaanno qaylinayo dhahayo ciidankiina ilaalinayay taliyaha military-ga naga qaatay marka waxaan la yaabanahay ma xildhibaanno u qalmay inuu military ilaaliyaan leena war xildhibaanada in booliisku ilaaliyay ahayde military-gu dalkay cadaw ka ilaalshaane ma gudahay amnigiisa shaqo ku leeyahay war xildhibaanada xaal qaadamiina maqli jirin xilkoodu waa gabeen maxaa laga ilaalinayaa war xasaanad la ilaali baan ku yiri war ciidanka dawladda abu waayeen ilmeedertii oo muwaayeen oo baalgamuunde war dagaalkii kenya ciyaala suuqnimo iyo naflacaarinimo isu bedelay ma badiye kaloon ka doonteen war intaan badda ku kala baxeen hal kaloon kan baxsan kartaa war dagaalka kenya ayaan taan bacidiyaha hoostoodu ahaaye ma wax kala ku soo kordhay war waxay ilaahay safaaradda soomaalida lacag ku leenahay waxayna dhaheen ninka yadaa safaaradda lagu jirdilay war waxaa hore loo yiri ninka dagaalkaaga rabo booskaaga u qoreysta war maamaadiinku ku dheelay aanay la kabeero gobsoy kala laakiin goto leeray war saas ma ahane ninka dagaalkaaga rabo taradaadi iga celiyo ku yira war warkaana dhaxgelin inay sabeetasan wuxuu yiri kenya waa qaldantay safaaradu salig maaha dadna lagu mixiro lagu mana jirdilo war safaaradeena ma qunsuliyadii Saudiga Turkiga imoodeen ayaa dadka lagu qalin jiray war war ma haysiin Saudiga waa lagu baceelasha shidaalka hadda xuutiyiinti waa soo xogaysteen war meelina duqey gornyoolay oo shacabka laga leeyay war qoryeelay ma xuutiyiina duqey war hadda xagtir iyo xuuti xagga u kala wada shabaab iyo shiiac maxay kala yihiin war shar mashal yar shibno erin miyow
ما إيه ويا لقرط ورها ور جلية ذي العلشة هذا كذا عن أبو هاي دليل أبو هاي دليل بركده بركده أصلا إيه صبي قرقة ani ya kumanan kale haye kalsoni si sai kalaman ani ya kumanan kale kalsoni si sai kalaman ani ya kumanan kale haye kalsoni si sai kalaman kafiye hawo